muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay hadalhayni ka taagnayd arday imtixaan u galayay barnaamijka shaqo qaran oo maalgelinaysay shirkad lagu magacaabo Singapore Energy. Jaamacadda Hargeysa toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 900 oo arday ayaa u fariistay imtixaankaasi, waxaana la qaadanayay sida agaasimaha barnaamijka shaqo qaran sheegay 400 oo ka mid ah ardayda imtixaankaasi kasoo gudubta. 4 arday oo ka tirsanaa ardayda barnaamijka shaqo qaran oo galaysay imtixaankaasi ayaa waxa ay ka hadleen in la musuqmaasuqay imtixaanka barnaamijkaasi shaqo qaran. Intaasi kadib, markii ay warbaahinta ka hadleen agaasimaha barnaamijkaasi shaqo qaran, Maxamed Muadinka ayaa shaqadii ka ceyriyay. Haddaba telefishanka Star oo si dhow arrimahaasi ula socday waxa uu su'aal la xiriirda ardayda shaqada laga eriyay iyo qaabka imtixaanka barnaamijka shaqo qaran weydiiyey agaasimaha barnaamijkaasi shaqo qaran Maxamed Muadinka. Su'aalaha aan wax ka weydiinana waxay u dhaceen sida tan: arday 4 ardaya oo ka cawday in musuqmaasuq ka jiray barnaamijka shaqo qaran iyo imtixaankii galayay ayaa shaqada ka eriyay. Sidoo kale adigu waxaad qaal ahayd in aad 100 qof aad ku dar aanay jirin 100 qof taalifteed maan u muuqanayn barnaamijka inuu fashilmay. Barnaamijka shaqo qaran ma fashilmin, 4 qof oo iska hadlayna kuma fashilmayo, waanu jiraa. Been baanay sheegeen, beentiina waa tan cadaynayna been sheegayaan. TV-ga Starna kii waxaa sheegay buu ahaa. Asalaamu calaykum. Maxaa cadaynayna been sheegayaan? Wanigii hore u sheegay. Waa Maxamed Jowhar iyo Farxaan Xaashi, telefishanka Star magaalada Hargeysa.